wasiirka wasaaradda technologyada isgaarsiinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, xisaabiyaha guud ee dowladda, guddoomiyaha rugta ganacsiga, agaasimayaasha kala duwan ee wasaaradda, shaqaale weynaha marti sharafta, saxaafadda, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad bay noo tahay mar labaad inaynu maalintii labaad inagoo shalay soo furnay dhismihii weynaa ee wasaaradda horumarinta maaliyaddu ay ku yeelatay gobolka Togdheer oo runtii u qaabaysnaa nidaam dhisme oo ka jawaabaya adeeg bixin casri ah oo gobollada bariga ay wasaaradda maaliyaddu ugu talagashay inay maamulkeeda ku fidiso oo ay ku maamusho ay ku shaqayso. Maantana waxaynu u joognaa inaynu xadhigga ka jarno afar dhisme oo ka kooban dhismaha guud ee waaxaha dakhliyada oo kan aynu joogna ah, iyo dhismaha dabaqa sare ee xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda oo lagu soo kordhiyey, iyo dhismaha ilaalinta badqabka xogta maamulka maaliyadda ee DRC, iyo dhismaha kaydka bakhaarka kastamka Hargeysa. Afartaa dhisme ayaynu maanta u joognaa in aynu xadhigga ka jarno. Sida hore loo sheegay, ujeedooyinka ay wasaaraddu ka leedahay dhismayaashaasi waxay tahay in ay fududeydiso amba ay sii horumariso adeeg bixintii maaliyadeed amba dakhli ee ay dalka wakiilka uga ahayd ee ay u waday. Si gaara markaan u dul istaagno dhismahan aynu wada joogno ee xafiisyada dakhliyada, ujeeddada aynu ka leenahay waxay tahay marka ugu horeysa inaynu meel iskugu keenno adeegyadii dakhli qabashada oo laba meelood oo runtii aad u kala durugsan markii hore ka howlgeli jiray, waaxda kastamada iyo waaxda cashuuraha beriga oo laba meelood oo aad u kala fog ku kala yaalay, macaamiisha iyo cashuur bixiyayaasha Soomaalilandna dhibaato badan ay ku qabeen xagga waqtiga iyo koska, iyo runtii eeriyada ay ku yaalaan oo aada u cidhiidhi u ahayd. Waxay maanta dhismahan uu ka jawaabayaa in adeeg bixinta dakhli qabashada ee wasaaradda maaliyadda ee kastamada iyo cashuuraha beriga hal dhisma laga wada helo. Ujeeddada labaad ee wasaaraddu ay ka leedahay dhismahan waxa ay tahay in loo soo dhaweeyo dhismahan hay-adaha kale ee maamulka maaliyadda ee ay shaqo wadaagga leeyihiin dhinac walba. Sida idinka muuqda, waxa uga dhow xaggan waxaa ka xiga xaruntii guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, xaggan waxaa ka xiga xisaabiyihii guud ee dowladda, dhinacan waxaa ka xiga hantidhowrihii guud ee dowladda, dhinacyo walba waxaa ka xiga bah wadaagta maaliyadeed ee ay shaqadu ka dhaxayso. Sidoo kale dhammaan dhinacyada waxaa kaga hareereysan hay-adaha dowladda ee wasaaradaha kala duwan oo dhammaantood ay naga dhaxayso shaqo wadaag xoogani uu naga dhexeeyo ayaa iyaduna u dhow. Ujeeddada saddexaad ee ay wasaaraddu ka leedahay amba guud ahaan xukuumaddu ay ka leedahay waxa ay tahay dhismahan in lagu sii tijaabiyo oo lagu sii dhiso oo loo sii diyaariyo dhismaha hay-adda dakhliyada Somaliland ee Somaliland Revenue Authority oo ka koobnaan doonta waaxda cashuuraha beriga iyo waaxda kastamada oo hal dhisme iyo hal maamul iyo hal sistam iyo hal goob ku wada shaqayn doona mustaqbalka dhow, oo ah siyaasadda guud ee xukuumadda ee geedi socodka loogu sii diyaarinaya ay ka mid tahay. Ujeeddada kale ee aynu ka leenahay dhismahan la isku keenay waxa ay tahay in aynu shaqaalaha waaxaha dakhliyada ee kala duwanaa ee kala goonida ahaa inay goob isugu yimaadaan oo loo sii carbiyo nidaamka shaqo wadaag ee ka dhexeeya, nidaamka sistamyada ee ka dhexeeya, iyo nidaamka wada shaqayneed ee labada waaxood ee dakhliyada ka dhexeeya inay u sii carbismaan, u sii tababarmaan, isku sii xidhnaadaan, wada shaqayntooda iyo isku xidhnaanshahooda uu sii xoogaysto ilaa inta laga gaadhayo dhismaha hay-adda dakhliga Soomaaliland. Sida hore loo sheegay, dhismuhu oo keliya ma aynaan qurxin, wasaaraddu waxa ay qurxisay oo ay dejisay nidaamka adeeg bixinta dhismaha dhexdiisa
إنه وح وين أي كبد الشيء إسلام مركان أي أودي أرسنتها قرش الله قصي تيجين أيو أديك بحنت جودها ضد كأي شق ضبع وحقوس عظم ما ذحرا ما أنت كلا دوان أي شق عليها كشقين أي اسمها تبرت شوك تاء قرش يالله قط تبر أيو الله قصي كبعين أيو أرنتي لدريم أيو أديك الشق أي جودها كص عظائن وكدوان يهاي سيدي أديك بحنت أي هرو واحد حاجة إلكترونية هان نقطه حاجة معامل كهان نقطه حاجة سودوين تهان نقطه يد جودهان ندعم كهديك بحنتها وحكروه هنتي بسمياش كلا لتصل لتعطي يجنا وشيدوين ووين لجلي هاي سيد كيد كجود حكت إلى لين تحكت تمامل كمالية ده ومرك يجوه الرئيسي أي سو مالي لعيا لتو حرن أجارة إلى أن تبدأ حكم المملكة المالية في Somaliland. سيدينا وأكسونا وزارة المالية وحيه جامينة نظام كإلكترونيكا هي أوتوميشن هي سيستم يدا الدولة أي كل شقي صوت. وحي ماموشا إلى أفرشن سيستم أو كالدول أو أوباهان إلى أن تبدأ كودا هي كيت كودا. وحي وزارة المركة أو ديكتاي أو ديستاي لسما أوغارا أو حكم أمني كيدا هي كيت كيدا هي بدقب كيدا. aan lagu ilaalin doono oo ah mid kamid ah dhismayaasha maanta aynu xariga ka jarnay aan waxa kale oo tilmaamaya adeeg fidinta dawladdu iyo wasaaradu ay wado dhismaha dabaqa labaad ee xafiiska xisaabiyaha guud ee dawladda oo hore u lahaa laba dhisme oo kala duwan inaynu dhisma labaad u saarnay oo noqonayo dhismihii saddexaad waxa ay ka mid tahay sidii loo tayeyn lahaa adeeg bixinta guud ee maamulka kharashka iyo maamulka maaliyadda oo xisaabiyaha guud oo runtii uu yahay wakiilka koobaad ee kala haga maamulka iyo sii socodsiinta miisaaniyadda dawladda waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa qaybihii kala duwanaa ee ka soo qayb qaatay dhamaystirka bilowga iyo dhamaystirka dhismayaasha oo runtii wasiirka oo ugu horeeyo ee wasiir ku xigeenka iyo agaasimayaasha waaxaha inta waxa ugu sii mudan oo runtii aan doonaynaa inaan si gaar ah aynu uga mahadcelino agaasimaha waaxda iibka oo iyo agaasimaha waaxda maamulka oo bilow ilaa iyo dhamaad dhismayaasha naqshadeyntooda korjoogteyntooda iyo dhameystirkooda ee gaar u ah socodsiinteeda waxa kale oo la ilaawi karin wasaaradda hawlaha guud oo iyaduna farsama ahaan iyo shaqo ahaan doorkii ay ku lahayd waxa sidoo kale aan u mahadcelinaynaa shirkadda dhistay dhismayaashan ee magaca adag ee Dalita oo runtii iyaduna dhismayaal tayo leh oo aad u wanaagsan inoo dhistay qaybahaasi iyo guud ahaan shaqaale weynaheen ee wasaaradda horumarinta maaliyadda ee mar walba iyo xilli walba de garab joogay sidii ay dhismayaashaasi u dhameystirmi lahaayeen dhamaantiin wad mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wasiirka wasaaradda ganacsiga dalxiiska wasiirka wasaaradda tiknoolajiyada iskaarsiinta wasiir ku xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda wasiir ku xigeenka wasaaradda hawlaha guud iyo guriyeynta xisaabiyaha guud ee dawladda gudoomiyaha rugta ganacsiga agaasimayaasha kala duwan ee wasaaradda shaqaale weynaha marti sharafta saxaafadda dhamaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu runtii farxad bay noo tahay mar labaad inaynu maalintii labaad inagoo shalay soo furnay dhismihii weynaa ee wasaaradda horumarinta maaliyaddu ay ku yeelatay gobolka Togdheer